wanaagsan akhartiso tooska loola socotay meel kastaad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogaha dowladda iyo diblomaasiyadda caalamka ee degelaksada qaybahani xogaha dowladda aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii ee Pakistan ee Mareykanka ku afgembiyey Imran Khan oo weerar lagu dhaawacay iyo dadka ka dambeeyey weerarkaasi qaar ka mid ah oo la qabtay ayaa soo maleegay weerarkani turkiga oo soo saaray baabuurka Hashaman oo kii ugu horreeyay dunida oo leh hub difaac nooc kasta oo xitaa iska difaaci kara gantaalada balaastikada ah iyo weerarada qaraxyada ee xoogani waxaana dalbaday qodobo badan oo Yurub ah. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo xoogga Tigreega, saraakiil ka tirsan Niisa oo shaaca ka qaaday dhibaatooyinka amni xumada ee ka jira magaalada Muqdisho ee fududeeya qaraxyada, in ka badan 5 Falastiiniyiin oo lagu dilay iyo 24 kale oo ku dhintay daanta galbeed, iyadoo mid ka mid ah uu yahay hogaamiyaha ugu caansanaa ee jabhada Qudus ee Falastiiniyiinta. Dowladda Jabuuti oo soo dartay Soomaaliya kooxo gargaara oo ku jiraan dhakhaatiir si qayb ay uga qaadato gurmadka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Ruushka oo soo saaray shuruudaha sharciga iyo tallaabada uu adeegsan karo hubkiisa nukliyeerka iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hagaag aan ku bilowno Soomaaliya ee taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Kaashaale Sare Ibraahim Macalin Cabdullaahi ayaa tusaalooyin badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga qabto sugidda amniga magaalada Muqdisho maadaama dadku ay khatar ugu jiraan qaraxyada ee aan bartilmaameedka lahayn ee argagixisada. Taliyihii hore ee nabad sugidda Ibraahim Macalin ayaa dhalilay hannaanka hadda lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay ka badan tahay dadaalkooda awoodda loo baahan yahay. Wuxuu sheegay in ciidamadu aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay ugu baadhi karaan gaadiidka, taas oo sabab u noqonaysa mararka qaar inay dhaafaan kobaha kantaroolada baabuurta qaraxyada wada. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwa soo noqnoqda oo kumanaan qof ay ku naf waayeen sanadihii tagay, welina u muuqda in xal kaman dambays ah oo wax looga qaban karo aan la helin. Warradii ugu dambeeyey ee 29-ka Oktoobar ee qaraxyada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu sababay dhimashada 120 qof iyo in ka badan 300 oo kale oo dhaawaca. Taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa sheegay in lagula dagaalami karo kooxaha dagaalmayaasha tallaabooyin ay ka mid yihiin dhanka fikirka iyo furimaha iyo dhaqaalaha, taas oo qayb ka ahaa 3 deerar oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay ololihiisa doorashada inuu kula dagaalami doono. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay dalabkii dowladda federaalka ah ee ku aadanaya gurmadka dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay qaraxyadii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka Soobe. Jabuuti oo ka jawaabaysa dalabkaasi ayaa u dirtay magaalada Muqdisho dhakhaatiir caafimaad, kuwaasi oo kororka diyaaradaha ee dacanta ay kusoo dhaweeyeen wasiirka caafimaadka, wasiirka rafinta, iyo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Wafdigana ka socda dalka Jabuuti waxaa horkacayay wasiirka waxbarashada Anas Yahya xilka wasiirka caafimaadka, Mustafa Maxamed Maxamuud wasiirka rafinta ee Soomaaliya Daud Aways oo garoonka diyaaradaha ee cadda kula hadlayay warbaahinta ayaa ka waramay deeqdani ka dimi dowladda Jabuuti. Dhankiisa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa uga mahadceliyay dowladda Jabuuti daawada iyo dhakhaatiirta qaybta ka ah gurmadka ee dhaawacyada Soobe ee u soo dirtay Soomaaliya kadib baaqi wasaaradda caafimaadku ay dirtay ee ku aadanaa in Soomaaliya loo soo diro khubaro caafimaad oo taqaus u leh qalliinka dadka gubtay iyo kiisaska adag ee dalka aan wax looga qaban karin. Dhinaca kale, warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyadda sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Pakistan ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan xaaladiisu ay wanaagsan tahay kadib isku day dil ah oo Khamiistii lala beegsaday, halka mid ka mid ah tuhmayaasha uu ka hadlay sababta uu fuliyay isku dayga dilka. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganaysa Rose Hassan oo ah kaliyaha sare ee ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan ayaa sheegay in Khan uu ku dhaawacmay kadib markii dad badan rasaas ay ku fureen meel ku dhow magaalada Gujranwala
سوغو حكوم عني إن حالة دي سؤاي تاي ميد دقن أو عيسون أونسان أين ميد آد أو هاليسا وربهين تاي يسوحي قتاي إلاكا ترسان حزبك خان أوشيغي نقف عن لقرانين أو توقتاي كاري حمولا وخان يومدح دا حزبك سأيلا سعودين إنتا أودا حيس اللهور يعاسبت إسلام باد تاس أو غيبك أمتهاراديادة تضباد مالمود حزبك خان وكود البنيي دورشادة قود إلا ورديادة إياشاقي إنسا دحكامي دا صاحبة الرئيس وزاري هورا باكستان خان أيزو غالين أعوية فضودي يغو إنتا قود داري إن ميتكامي دا رقاتو غشادة كدن بييك عانتا لغو ديجي هالك ميتكالينا لديلي يدو آن لعدين قابك أوردين تاي إن عقلة دقاق باكستان يورباهين تا إي دوان قليي مقالو قفراي دا أو اسكو دا إياي إن أو صاقبتو تنبيلها ديلك اسكو دا رئيس وزاري هورا باكستان خان مغالدة لدوبة إيا موشينة يا قف باس دولات ستاي و دادك حوكو غاليا اسل مركاس نتو غاليا دادك كوبت جوغي ساقو بردل محمد صدوي خان كهر انت آن لحيدين كاقب قادشادة كولان كاني مغال اوان لفافي إيا موشينة يا إيا داي سناها اسكو ديگة ديلكا إيا فاشلمي ساقو كاهد ليا صابتا إيا داي سنوه وحوشاق انسداس او سميني ما دام دادك او كومر هبابين ايو هذا الذي سخان يك هذا لك ارمان سياسة دا وعناشاق اي دي سنوه ان اسكو ديگاس او سميي يو دي سنچرين عيدها جيسي لتليا كودو ابراه خان اياشاق ان بولوسكو اي قبتين تهمانان لباد او لقودو ميو اسكو ديگ ديلكا اسلامركاز اللا حقيقي نماشادة تهماكو باد في العلين تا بده ولا باكستان عرف علي او برتسو تويتر كسور ديگاي قرال كوباني إيه توكشادين كتل مامي إسكو داي ديل أو آد أفوالحون وعو قراي وعرجينينا إنو في عيه هاي لكي وحو لوكو المي دور حبادود أو لوكتا إن عيسى ريزو زراع باكستان شباز شريف إياه عمباري إسكو داي ديلكا ريزو زاري هورا وحونا كدل بدا ويسالة دارميها قدها إن أي سوقت بسور بحين داك داقا وكو سابسان دعداداني إفراخان إياه هوري حوكو كاللوغات توري كدب هذا اللو اعداء ويسوي دار سدين مرايكاكا يودو مرايكاكا اعداد سكوسارت باكستان سي حقوكا لوغا قادو امران خان كدبارك او بوقضي موسكو مالينتي دولانك بلاتري او بلوضي تلك يوكرين تاس او كانتي ارزو زاري هوري باكستان امران خان وكوت المامو افكن بمرايكاك او كدن بيي عيسكو دايا امركلا او قيبكا قادو دورشويكا سوسو عدا خان إن عكلنا وربحنا ذاك لا دولدة إتوبي إيم عرض كتكرة أي أربعة دي وعيشيس عبد جوجنا إيكا قالن علادة إدلك إتوبيا وده دولدة كسعود بريتوريا كفر أفريكا سيدة كورانت وكالة دوراك رايتاريس وعزيدوك للابدال إن عيكو يشيين إن دعضو هوب كدقيس ومر حالة ديسان يين قرقار بنا أذن ملوفورو ودتك لقارسيو يين لسوعيليو إذي قيدة دولها يشيس كان يكدب بي يكدب وده هذا اللو سعودي تودو باديو دركو كوفر أفريكا وقيب إكي قادنين إرقوين كسعودا دولد إتوبي يمعارد كتكراغا وده هذا لكن وحدة حادييي ميدوغ أفريكا يدولد مريك كولا شاقي إنكور جوكتين أي كأهيد يشيس كان إياكو صوبيقمي لبسونا كور مركي عولاد أي كقرح دي قبل كتكراغا تاس أي كود لتنكو منام كون أوقف سيدكو ورهمين هيدا حوق آدنها كبالك تغريقه بحكا جري حالد بنا اذن ما قدران يعونا يري تان اي مركي دقال كو بلو داي بيشي نوفمبر لبادي كون اي لباتان كي دي عاكلا شركة دا توركيكا النور مكينا او قيب كمي دا ورشادا الدفاعا اي توركيكا اي بلو داي مرحالات عصوبي او فين تا نوع عاصرقا اي باورتي دا قاشامن اي لغو مكا عبو يوريك 4 times 4 سيدا لغو موجي انت اي سعوتي بردك الدفاع دولست تركيا كاس أوتوماتيك إسبوعاني لقوقب في إسطنبول مركي غوريس إنت أسعدي بردك لي إيو حلقو صوب بردك لي كواردة كاشامن إحزرقا تركيا إيوريك وحانا قاردقنا لقو تريا متكمدا أقب كود بي شركة أي صوصارتو كواردة كاشامن وحانا شركة تركيا أسورتا كشي إلا سيحيدو هشيسيو قاردقنا كاشامن وغدراس اي كولاقشي افر ودني
kuwaasi oo mid kamid uu yahay dal Yurba sida ku dhawaaqday agaasimaha horumarinta wax soo saarka ee shirkadda Norol Makina ee Turkiga ayaa sheegay in shirkaddiisu ay soo gaadhay gaarigani si ay uga iibiso qutbada khaliijka bariga fog koonfurta Ameriko Yurub iyo Afrika isagoo ka hadlaya arrimaha gaarka ah xiisaha ay ciidamada Jabaan ay u muujiyeen gaarigani gaashaaman wuxuu sheegay in Jabaan ay ka mid tahay dowladaha dalbaday wuxuu intaa ku daray in dalal dhowr ah ay soo gudbiyeen codsiyo ku aadan gaarigani cusub ee gaashaaman agaasimaha horumarinta wax soo saarka shirkadda Turkiga ee Norol Makina ayaa sheegay in gaadiidkani ee gawaarida gaashaaman ee taatikada ah oo awood u leh inay qaadaan culaysyo oo aad u ballaadhan oo sidoo kale leh xawaaraha ugu badan 140 kilomitir saacaddii mid ka mid a faa'iidooyinka ay leeyihiin gaadiidkani gaashaaman ee Turkiga ayaa ah in si aad ah uu isaga ilaaliyo minooyinka iyo weerarada balaastikada ah laga bilaabo heerka koowaad ilaa heerka afraad sidoo kale waxaa la beddeli karaa iyadoo loo eegayo baahida isticmaalayaasha sida laga soo xigtay xogta ay bixisay shirkadda Norol Makina ee Turkiga gaadiidkan gaashaaman oo leh 80 ayaa lagu hubayn karaa tiro hub ah oo ay ku jiraan 7.62 oo milimitir ee madaaficda ilaa iyo 12.7 milimitir qoryaha kaliber oo ridi kara daqiiqadii buqlaal madfac sidoo kale waxaa lagu hubayn karaa 40 millimitir ee bamka cadiyada difaaca hawada iyo nidaamyada hoobka eledka taangiyada wuxuu ka mid yahay noocii ugu horreeyey ee baabuurta gaashaaman dunida oo awood u leh inuu iska difaaco xitaa gintaalada balaastikada ah iyo qaraxyada xooggani waxaana uu leeyahay awood lagu rakibi karo dhowr nidaam oo difaaca waxaana ugu muhiimsan nidaamka lidka taangiyada iyo sidoo kale nidaamyada ka hortaga diyaaradaha helikobterka ugu dambeyntii qaybtan xogaha dunida ruushka ayaa soo saaray talabadii ugu dambeysay caqiidada adeegsiga nukliyeerka madaxweynihii hore ee ruushka Dmitri Medvedev oo ka hadlayay baaqyada reer galbeedka ee ah in Moscow ay ogolaanayso inuu adeegsato hubka nukliyeerka dalka Ukraine wuxuu sheegay inaysan ahayn ruushka hubkiisa nukliyeerka wax qof uu iska adeegsado balse ay degsan yihiin caqiidooyin dhaba oo muhiima madaxweynihii hore ee ruushka Medvedev ayaa sheegay in caqiidada ugu weyn ee ruushka ee u adeegsanaya hubkan nukliyeerka ay tahay in loo kulmo hanjabaadaha la iskelinaya jiritaankiisa ama sidoo kale xitaa ku guuldaraysiga ee dagaalka Ukraine oo ay ku lug leeyihiin wadamada reer galbeedka madaxweynihii hore ee ruushka Medvedev ayaa sidoo kale sheegay in ruushka uu adeegsan karo hubkiisa nukliyeerka gobollada uu ka gooyey dalka Ukraine oo dadkoodu ay codayeen inay ku biiraan ruushka sidoo hadalka u dhigay Medvedev oo hadda ku dhammeeyay ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine haddii ay isku daydo in dhibaato ay geysato jasiiradda Crimea ay tahay cawaaqib aad u halis ah oo horseedi kara hubka nukliyeerka xogeena waa naga inta xogaa kale idiin soo gudbin doono nabadgelyo si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah daawada ha ilaawi subscribe-ka xogta shiina nolol kulantee.